warayntiiba waxaan u mahadnaqayaa maamulka dugsiga iyo ardayda ka dhigata iyo waalidiinta guddiga ardayda ka tirsan iskuulka ee xubnaha hore galay ee halkan laga siin doono jaaisadaha. Waxaan malaha iyaguna halbaryay in mudan fasalka ugu horreeyey ee sideedaad ee galaya imtixaanka naqliga iyo imtixaanka lagaga dambaysanayo waxbarashada aasaasiga ee sideedaad, taasoo sheegaysa de horumarka ay sameeyeen iskuulka Alqalam. Iskuulka muddo dhow waa la aasaasay, trayer baa sidii loo sheegay lagu aasaasay. Waxaa aasaasay xubno sida faarax oo kale oo ka soo shaqeeyey waxbarashada gobolka, degmadan Buuramaya, degmooyinka kalaba, hay-adda Alaqsa la soo shaqeeyey, dabeetana waayaragnimadiisii iyo wixii jaamacadda Camuud oo kusoo baray intaba ka faa'iideynaya iyo kooxdii macalimiintiisa ayaa horseedka ahaa inay ka baxaan qaybta Alaqsa ayna magac cusub oo horseed ka ah horumarinta iyo ballaarinta waxbarashada degmada oo Alqalam la yidhaah inay soo fadhiyaan. Soo keena fikraddaasi waa mid aabid saalaxa oo xagga waxbarashada ku saabsan. Qolle aadan badan oran maayo, laakiinse dhowr arrimood baan kala maarmin. Magaalada Buurama waxaa lagu yaqaanay dhaqan ilbaxa, dhaqan nabada, dhaqan jecel waxbarashada. Laakiin sayidka dadkii baa soo batay, markaa dadka fiicanina way soo badanayaan, kuwa xumina way soo badanayaan. Waxaa la yaab loo maaldaweyso dhacday in ardaydii wax lagu barayay kombiyuutarkii wax loogu garaacayay iyo buugtii qalimaadii wax loogu garaacayay ee waddankooda loo keenay inay ardaydii ay bililqayseen oo ay xoog ku soo galeen iyagoo jabhadaynaya. Waxaan filaynaa masalan waxaa la isbarbardhigay Buurama iyo Burco. Imtixaanka Burco iyo Buurama waxaa la sheegay inaa la joojiyey, markaa haddana waa laga noqday. Burco markaa way xanaaqeen, waa la joojiyey imtixaankooda xanaaqeen, laakiinse wasaaraddii bay tageen. Wasaaraddii un bay yidhahdeen maxaa la nooga joojiyey, way dacweeyeen, way hadleen. Burcana berigii hore waxay ahayd dee meel dagaal. Buurama markaa xafiisaday la dagaalameen, kombuyuutaraday la dagaalameen, wixii loo jijabiyeen. Markaa xamar bay ka yimaad, dadda xamar ay noqdeen. Runtii xamar badee dad fiican baa jooga, dad aad wanaagsan baa jooga, afar qof oo akhlaaqal xun baa dadka laynaya. Markaa ugu horreynta waxaan filayaa qoloobta dadka caynkaasa inaanay iskuulada soo saarin baa fiican. Dada, insha allahu ma rajaynayno inay iskuul ka soo baxayaan. Taasina waxaan ka xunahay inay waalidiintii haddayna la qabin inay waalidkii ay soo qabtaan meel madax laga noqon kara maaha. Runtii inayna sii jogana lagama yaabo. Waxaa laga yaabaa markii ugu dambeysay khudbadii waxaan isku aragnay inay ka noqoto, hase yeeshee allahu barda booradii khudbadeeyay. Waxaa laga yaabaa inay bararkii ugu dambeeyay noqoto. Waxaan sayidi ku waarin lahaa noocaan hadaatiin dadka u sii sheega jubaantiina halaydiska sii dadku ha ka sii guuro magaalada, dadku meel kale ha dooto, dadku qubjeed ha cambiro, dadku boor ha tago, dadku ceel baxay ha u baxo, dadku beeraha ha qoto, dadku kalliinka kalluunka ha doonto. Laguma dhuubo karo meeshan, meel la sii fadhi kara maaha noocan oo kale. Way waalidkii baa iminkana soo eegaya dhalay ubadkii, macalinkii baa ku nool joogay, askarigii daawanaya baa jooga, wasiirka beenta soo qoraya jooga meesha. Noocan lama joogi karo. Asana maanahay ubadkaan layni jiray baaliga daaweyno dadcuni ma joogee madide hargoolow waxba daasadaha maran yahay ugu tubin durbaanada dalkana toban daawo lala galo darajii xilka lagu taxo uma korin darmaantee. Waxaan duulan u cuskaday inaan daaha gara karo, damnahayga bari karo, in la diidi karo yeel dulkan daaxda daarifta leh Buuramana nin dalaalibaysta dad anaa ku hanaya ninka baraayo doono dhanka kale u diigo rabo.
markaa doontaa ugu oodaan cadaabta markii la tago kuwii caasiga ahaa waxay ku calaacalaan cagwee hoogaygana iyo cariyo dhoobiya cawuud haddaan ciid noqon lahaa cadaabta lama kulmeen yaalaytani kuntu taraaban aakhira intaad odhan lahayd imika iska shaqayso wanaag ka shaqee adduunka ninka wax fiican sameeyoon baa akhirana cajanada gala nebiguna wuxuu yidhi inta diintaad raacdiyo nebiguna dadkiisii cilmi waa dantiinee ku dadaala buu yidhi haba durugsanaadee shiinaha ka doonto yaan la daynin buu yidhi baday adigana muga ilgobada baday adigana muga bilaala intaan dardaray buraashad miyaa ku dhuray wamaa wutiitulculma ilaa qaliida waxaan idin sheegayaa horta waxaan aada u hambalaynayaa midna waxaan bixinayay inaan aada uga xumahay dhaqanka soo kordhay ee cunsurka cusuba ee caruurta reer boorama iyo waalidkoodu ay wataan noocaasoo kale haddii noocaa la garanayo waxaa rad gaaraan oo u ururin lahayn oo degi lahayn haddaan noocaan garanayno waan baari lahaynoo waxaanuunkan hayaan ka baari lahayn ma kanica haysa ma duumaa heshay ma daa-un baa ku dhacay soo galay suna mar hadday suntahay taalla weeye way suntu sixirkay ka daranta marka ubadka noocaasi way badanay hadday bataanna maxay noqonayaan waa ukuntay laynayaan iyo digaagay laynayaan iska daa dadke burca waa la arkay dadku way mudaharaadeen xaqoobay sheeganayaan deera deera ma hilbiin digaaganiyo digaagad may dalqarin halkana dadkay laayeen iskuuladay laayeen dukumen iskay burteen way balanqaysteen beer hallaha ka biyeen dadka fiican baan hambalaynaya wax dhigta dadka xun baan hambaaraynaya waxbarashada yimaada oday iyo islaam iyo siyaasi intaa waanu hambaaraynaynaa kuwa nabadgelyadaan ka shaqeeyi baan hambaaraynaynaa buurisxumahaan hambaaraynaya booliisku waxay joogeen oo loog yahay waxay la derisiin yaa deriska ilaahay ben deriskaaga lama doortae sida aad ula dhaqmi lahayd baa la doortaa haddii ilaahay deris xun kuga agdhigo oo buulaxa waaday deris kulato rf d tahay dee ivooriyaanta xabarun baa ku soo jeeri marka anagu waxaan deris la noqday mooriyaanta booliiska ee daawanaysa ee barka qaadatay ee ee guratay waa mooriyaan booliiska ha dhaco.